waxa dhammaan baabulshooyinka soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaadka dr cali macow aweys ee ku kala yaala london iyo birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka ragga iyo carruurta iyadoo uu yaalo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baaray bulshada soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshan aan diyaar ugu nahay london ama birmingham haddii ay noqoto dumarka hadduu noqdo ragga carruurta wax allaale inaan halkan ugu samaynayno waxaan kaloo sheegaynaa ummadda soomaaliyeed afkooda soomaali ay meel kasta wax ugu bogan karaan haddaba yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha dr cali macow aweys ee london iyo birmingham iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen bismi illaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan kuna soo dhowaada barnaamijkeennii waana dhakhtar oo aad uga barateen telefishinka caalamiga ee universal hadahay oo kale iyadoo si joogta ah uga qayb galo dr cali macow aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed ee muddaba ka howlgalayay waddanka jarmalka halkaasina waxbarashadiisii caafimaad ku qaatay laakiin dhowrkiisana ugu dambeysa ka howlgalayay waddanka britain gaar ahaan magaalooyinka london iyo birmingham halkaasoo ugu talagalay bulshada soomaaliyeed iyo inta af soomaaliga ku hadashay iyo dadka kaleba inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa barnaamijkan oo toddobaadla ah ayaa waxa aad ka dhahataan dacallada adduunka adinkoo su'aalo weydiiya dhakhtarka ku saabsan ee cudurka markaasi laga hadlayo iyo xaalku sida uu yahay toddobaadkan dr cali macow aweys oo stuudiyaha ila fadhiya waxa uu ka hadlayaa cudurka thyrodka oo ah cudur ka mid a cudurada bini'aadamka asiiba ee dumarkana ee ku dhaca ragga laftoodana qaybo ka mid a cudurkaasi uu asiibo dhakhtarku wuxuu noo faahfaahin doonaa asal ahaan thyrodku waxa uu yahay iyo sida uu ku bilowdo iyo qaybaha uu ka kooban yahay kadibna ee su'aale ayaad ka weydiin doontaan biidnillaahi kariim anoo aaminsan inaad jeceshihiin inaad mar walba su'aalo weydiisaan la xidhiira cudurka markaasi laga hadlayo dadka qaarna suurtagal ay u noqon weysay dhakhtarka inay la kulmaan ama ay telefoon ku helaan mararka qaar ay dhici karto dadka qaar ee qodob aan ahayn qodobka laga hadlayo inay su'aal ka weydiiyaan taasoo dhakhtarka laftiisu u arko arrin macquula oo aan wax dhibaata lahayn dr cali macow aweys marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee universal marka kalese waa maxay thyrod ereygaasi dhagaha dadka ayuu ku batay waayahan gaar ahaan sidii qurbaha loogu soo baxay bismi illaahi raxmaani raxiim xagmadhige aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan kaloon mahad celinayaa universal t v iyo inta ka shaqaysa oo dhan khaasatan injineer axmed iyo xamduuni markaas kadib waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib waxaan leeyahay tyrodka muxuu yahay tyrodka muxuu ka dhisan yahay xaggee lagu arkaa xaggeu ku yaalaa asalkiisaba tyrodka la sheegayo wuxuu ku yaalaa dhuunta waa qanjir weeyaan ama glandl la yidhaahdo oo qanjirka ku yaalo oo haddii aad ka jiratana waa kan waa kaas qanjirka la sheegaya galawa tyrodka la sheegaya waa kan kan weeyaan haddii aad ka jiratana dhibaato xoog badan kaa qabanaysa oo jirka oo dhan uu saameyn ku yeelan karo haddii lagaa qabto dhibaato ay kaa gaarto dhibaatada uu keeni karo hadda waxaad arkaysaa meeshaas markii uu daynaya hormoonka jirka oo dhan ayuu u saameynayaa jirka oo dhan ayuu xakumayaa haddii asaga uu dhibaato kaa gaarto waxaad ku garanaysaa ood ku garan kartaa kuleel badan inuu ku qabto in dhidid badan inaad habeenkii seexanin in xanaaq badan ama aan lagu dhowaan karin markastaa baad iska xanaaqayso waxaa dhici karta qabow badan oo markasta aad dareemayso in qabow uu ku hayo laftigeeda asaga ayaa keenaya hurdo badan daal badan aadan jiifanin aadan seexan karin ama aada hurdayso iska hurdaysaba maalinka iyo habeenba asaga ayaa keenaya marka tyrodkaas waxaa jira wax la yidhaahdo maruu kor u kaco oo la yidhaahdo hyperfunction marna uu hoos u dego oo marka underfunction la yidhaahdo ayaa jira markii intaas ka bacdi waxaa dhacaysa ma aragta inuu iska soo bararo oo barar weyn iska yeesho oo mataqaanaa markaas waxaa la yidhaahdaa pasidof ayaa la yidhaahdaa morbus pasidof marka waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo oo badan naagaha u badan laakiin raggana ku dhaco hashimoto triodites wax la yidhaahdo asagana gala maaragta ama
kor inuu jiro ama hoos inuu jiro maxaa lagu gartaa oo lagu baaraa waxaad hadda sawirka aad arkaysaan scan weeyaan ultrasound scan kaas ayaa boqolkiiba boqol lagu gartaa iyo dhiigga in laga qaado oo dhiigga la baaro haddii dhiigga la baaro oo scankaas lagu sameeyo waa la garan karaa hadduu yahay ka weyn ama ka yar saas ayuu u ekaan karaa hadda bal waxaad arkaysaan waxa weeye bahalkii oo iska weynaaday oo cadada ka weynaaday hadda qalitaanna dhaafi ma la qali karo wixii aad buu u weynaaday markaan waa dhibaato xoog badan intaas inuu gaaro lama baana waagii hore ayuu gaari jiray laakiin hadda meeshaas ma gaarayo markii la qalana waatan aad arkaysaa midibaa meeshaan ku dhacday gabahle waxalkii bararsanaa ayaa laga saaray meeshaas markii kaasoo bararo oo la qalo saasay noqonaysaa maanta weliba waxaa la gaaray heer sare wixii weynaa oo la qali jiray malaha gobolkaas yar ayaa la jarayaa intaas markii la jaro wixiibaa laga bixinaya waana lagu xiraya heer sare ayaa la gaaray lamaba la garanaya haddii nususano ka bacday in meeshaas midiba gaartay looma maleeyo mana la arkaayo marka waxaad ogaanaysaa markii bahasha weynaato waxay noqonaysaa hadda qofkan waa kanser kanser markuu noqdo waa saas marka aad arkayso waa kanser kanser hadduu noqdo laftigiisa haddii goor hore lagaa garto oo waqti fiican la garto waxbaa laga qaban karaa radiyot therapy wax la yihaahdo ama turio statica wax la yihaahdo ayaa lagu siinayaa haddii daawadaas lagu siiyo kansarka waa laga hortegi karaa waa la joojin karaa hadduuna dhibaata kuu geysanin waxbaa laga qaban karaa oo waa laga badbaadin karaa kansarada wuxuu ka mid yahay laga badbaado markuu bahalka iska weynaada saas uu noqonayaa dhuuntii baa ku xirmaysa ma neebsan kartid oo neefti baa ku dhibaysa waxma laqi kartid laqitaankii xataa uu ku dhibayaa bararka saasuu gaarayaa bal heerkaas laakiin waagii hore ayuu gaari jiray hadda ma gaaro waxaan rabaa keliya inaan tuso dadka heerka uu kala gaari karo haddii ay bahashaan ay bararto oo weliba kansarka hoosta kaga jiri karo adan dareemayn laakiin kansarkaas hadduu fido dhib aad u xoog badan ku gaarsiin karaa marka tyrodka aad arkayso waxaa jira gabal yaryar oo tyrodka korkiis ku yaalo paratoroidia la yihahdaa paratoroidiyaha laftigood waxa uu saameeyaa calciumka jirkaaga ku jiro ayuu saameynayaa haddii lagaa jaro operationkaas marmar waxaa dhacda in operationka lagaa jaro haddii lagaa jaro calciumkaaga ayaa hoos u dhacaya hoos buu dhacayaa hadduu hoos u dhaco dhibaato ayaa kaaga imaanaysa marka tyrodka sidaad ogtihiin dumarka weliba khaasatan hadday doonayaan inay dhalaan oo dhalmo ay rabaan oo tyrod problem ay qabaan ma dhali karaan maxaa u sameynayaa tyrodka haddii uu kaa qaldan yahay caadadii baan imaanayn saddex bilood lix bilood caadadii baa iska maqnaanaysa haddii weliba qofka uu yar yahay haddii ay mataqaanaa oo tyrod problem aad qabto caada dhan ma arkaysid oo wixii waa iska maqnaanaya haddii la doono caadadii baa iska badanaysa oo laba bilood baa iska soconaysa caada iska soconaysa oo anemia kugu dhacaya marka laftigood mataqaanaa dumarka khaasatan ayaa aad iyo aad muhiim u ah in la ogaado laakiin asalkiisba wuxuu ku fiican yahay tyrodka haddii dhibaato weliba dadka depressurka qaba oo la leeyahay adiga depressure baad qabtaa khashuuc badan baad qabtaa ama dadka mataqaanaa ka cabsada dadka badan hadday arkaan ayna soo dhexgeli karin cabsi miiran ah oo dukaamada markay tagaan oo isleeyihiin waa lagu soo fiirinayaa dad baa ku fiirinaya dad baa ku arkaya oo dadka ka cabsada laftigood tyrodka ha iska baareen tyrodka problemkaas laftigiisa wuu leeyahay haddii mar walbaaba aad khashuucsan tahay oo aan maqsuud naqan karin aad mataqaana khashuuc ku hayo oo mar walba xagga fadhido oo adi wax inuu kaa maqan yahay aad dareemayso isaga ayuu noqon karaa haddii dagaalkaaga uu badan yahay isaga ayuu noqon karaa marka waxaad yeelaysaa haddii waxyaalahaas aad isku aragto iska baar tyrodka waxa la yihahda aad iyo aad waxaad sharaxday tyrodka qaybihiisa marka qof dumara aad aragtid dhuunteeda hal xaba ayuu u muuqan karaa ma dhici kartaa xabadaas kuu muuqato mooyaane labo ama hal kale oo ku daba taagan laakiin aan loo jeedin laakiin marka la baaro la arki karo arrintaa ka waran doctore cagmadhiga aad iyo aad baad umahadsan tahay waa sax waayaan waxaa dhici kartaa waxaas loo jeeda gadaashida inuu wax kala saaran yahay weliba waxaa jira knot wax la yihaahdo warm knot wax la dhaho kulul khajir yaroo kulul haddii uu kulul yahay waxaway waa kan productionkiisa aada u badan uu kanser noqon karo gadaal buu yaalaa waa wax yar aan la dareemi karin ama la arki karin marka lagu baaro un la garan karo waxaa jirta dad jecel inay iska qalaan laakiin waxay ka baqaan inay caafimaadkooda xudhinto oo hadda kahor su-aal baa jirtay habeen aynu fadhinay barnaamij gabari ayna weydiisay joogta norway oo dhakhtarkeedu u sheegay haddii aan la qalin adiga lafahantuna aad u sheegto oo tale aad ku siisay haddii aan la qalin wadnaha ayuu wax gaarsiin karaa marka haddaan la qalina layska dhaafto oo layska taataabsado uun oo daasle un layska yiraahdo arrintaa ka waran
تاسو حلي عقب دي ادي ادد ما سنت تاس هلسك الى اليو حدي تايرود بروبلم اتقبتو او اي مهم تاي ان الاوبريشن لا سميه او لو يرادو اوبريشن وحن كلي هي راتسو نن اوبريشن في عند دد متقانا اكسبيرينس له او قلتانك كفي عن بروبلم مالها وحا او درن حدي اد عشتو وحي وحبايز واسبدلي كرا دباتك كلا كوين ايا كو غاري كرتا annagoo gali doona qaybtii taleefanada dr cali muuwa weysan halka uu fadhiyo ee su'aasha ugu dambeysa tutorial hablahayeenu aragnaa ama dumar sida loo yaqaan caruur bay dhaleen qaar kood qaarna ama ma dhaleen waligood ee qaar caata ayuu ka dhiga naagaha qaarna ama dumarka qaarna wuu buriyaa maxaa uu kaliya waxa waxa sameynaya haga tayrod kamiyad haga tayrod kooy waa sax weeyaan waxa weeyaan dadka buuranaayo waxa weeyaan infection kiisa hoos jira يا مركي سعود كيسة شقدي سا مركي هو سيسو عاتو كادي جايا مركي شقدي سا بدن تاينه وكو مركي شقدي سا بدن تاي عاتو كادي جايا مركي شقدي سا يرتاينه وكو عيلنا يا محاكينا يا مركي وحاكينا يا مركي شقدي سا بدن تاي كور كاجي بقى جبنا يا أو إنرجي كوجرة يا جبنا يا هذيك سعود كاجي يا أرض كاجي يا حناخ بدن يا أرض بدن هذيك بقى مركي سجبايا مركي وعاتوبيسا لكن مركي او متقانا هوس وجرو شقدي هوس تاعي انترفكشن وي هي وحويان متقانا وتبرريسا عيليسا عيل بدن باكو ايماناي دقاقه يوا يرانا يا مركي دبرشنا كو غلايا اديغي ميل باد فنيدا قبو بدن باد قبتا ويس ددديسا مركستا با وعبسنيسا عبسي بدن ايا دريميسا اساس وليه هذه أدب أمة هي دكتور علي معو أويس داوديال أنت السؤال هو دكتور كأنه سويديني وضحك فهم كرتان أي ضدك قاروحي أبهان كران ففاهم ده رادا يدور دكتور كنا أغرتان كأن حسوسين دونا ثيروت كأما بحد أدك جواب كرت ترى ثيروت كدحل مجلة هذه هو يدا أما أي يدا أي قبتي هذا قفدو مرة ما تقاد كرتان بس هذه قاربو كويه مركز دوني دجوكتي وحاجرة وكل جيران أرتا وكل النوع sida ay u badan tahay waxa waaye raa in la dhaxlo laakiin waa jiraan dhaxalana waa jiraan laakiin waa yar tahay aad bay u yar tahay in la isku dhaxlo waa dhacday laakiin family mataqaana hooyada qabto gabadha lagu arko ama haddana gabadhiisa ay si dhasha aan lagu arkin marka wali boqolkiiba boqol lama dhigi karo waa dhici karta laakiin dhaxal inuu galo aad iyo aad baad u mahadsantaa leemanka taleefanada ayaan gelaynaa daawadeel waxaan rajaynayaa tv gaaga inaad gaabin doontid markaan taleefoonka ka wada hadlayno si aynu fursad uga helno dad badan oo soomaalida dacalada adduunka ka daawanaya inay su'aal weydiiyaan dhakhtarka qofkii u suurtoobaysana barnaamijyada kale ayuu la qabsan doonaa biidnillaahi kariim leynka ugu horeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum cagmadiya ah walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaaga waa ku dhawa waa caadida mu'ayid hay mu'ayid maxaad oran lahayd caawa dhakhtarka maxaad weydiinaysaa waxaan dhakhtarka weydiinaya horta su'aal hadda oo cudurku ka hadlaya oo ka baxsan aabahay oo xanuunsanaa rabi inaan su'aal u weydiiyo haye aabahay oo soomaali jooga marka aabahay keliya xanuunayso kelida kalena waxaa la dhahay maba kugu jirtaba saddex maro iskaan issaaray nairobi iyo etoobiya weligiismidigta dhan ma ku jirtaa ladhaa meelay aada ma naqano marka kelidi kalena waxaa la dhaha dhagaxaana ka buuxo marka maraa kenya leser looga guuba haddana waxaa la dhaha dhagax weynaa kugu jiro oo marka kelida korkeedu saaran yahay haddaadan iska gubin ama aadan oo kaasoo bixinna dhibaato oo kaadiheesta inay u keentaa laga yaabaa marka habeenkiina way xanuuntaa kama seexdo maalintiina waa xanuuntaa socod badan ma soco karo marka waxaa rabay dhakhtarka hadduu xer naga sii kara daaweyn iyo waxaas haddii wax faasiil eh intaan dhakhtarka aanan kuu gudbinin aabbahaa ma aanu ogeyn inuu halkeli leeyahay hadda dhow ogaaday may aabahay maba ogow kelida meela aada weligiis wuxuu u haysan jiray waxa waa qadarabi inuu labadiis keli ee qabto marka waxaa la dhaha kelidaada mar oo iskaan nairobi iska saara la dhaha hal kelile kugu jirto haddana iskaan kaleo iska saara keliya kugu jirto soomaali iskaan badanoo iska saara hal kelile kugu jirto marka kelida midigtana way maqan tahay meela qaliin horena weligiis ma aanu gelin weligiis wuu ficnaa laakiin aabahay haddana wuxuu qabaa dhiikariisa kor cudurkan oo kolestaroolkana wuu qabaa marka waxay dhaheen qaatiirta keliyahaaga waa keliyaha inta badan dhagaxaanta ee dhalaanba aad baad u mahadsantaa doctore waad maqlaysaa aduugu soomaaliya uu jiraa marka isagu kulama joogo laakiin iyadoo fikir uunbay halkan kasoo gudbinaysaa kelina ma laha siday sheegayso amaba lagumaba arko oo maarata uma dhalan adugu xaalkaa weli ma ogaan karna siday wax yihiin laakiin maadaama uu kolestarool qabo oo dhiikar qabo oo sokor qabo dhagxaantaanuna jirto see dhagxaantan loo deji karaa horta ubalayid aad baad u mahadsan tahay su-aashaan aadna weydiinayso marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa waa dhici kartaa waxaa jira soddon percent ummadda inay ku dhashaan hal keli keliya
كلي كومات شان لبكيلي وما تسي وبدنيين ومضى واجران سي وبدنيين لبكيلي بهاشتان لكن واجرا كلي هل كلي ان لو دشو حاشا كلي كلي اتلاد هاي ايا بقولكي وبقول شغينيس دبات مالها تاس ورتو وا تن كليدا تن دغ حانت اخ وحان اني مانتي وخي كبعدي تلا كو سينايا هرفت هليبكا اسك دايو حاجيغا هولي هليب يو نعنن هليبكا ايا كليدا دالينايا يو كوليسترول كا اداد شيكتي كوليسترول ستون وحلي رادا عيا كليدا قلايا مركي كوليسترول كو بدنيا هاي وحو سمينا يا لقحان لقحان تانا متغانا كليدا اي كسميز ميسا اي حميتا دا لباس ميلا يقشا مركي اللفت يجي تاس مركي بيه بدن او ديغا ها عبو بيه حبت صدو متغانا حانون داوي حانون بدن نيونا قادن لكن داوي حانون كاك داجي ساقاتو بيه بدن هدو عبو سعود كيسان او بديو ايقا دقحا صوجة جبايا وصود الله وصوجة جبايا وترتيب وصوب حيا صعود كاون هبت صدو فرقا هيا ريو هدو صعود كبديو جوك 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 تاس اولي هاي ايا باحجة ترتيب وصود هذا نيسا بيه بدن ها عبو هيلب كان هاي سكداي تان كولسترول كو كلا وبهان كرا داو سو ما اما waxaa laga yaabaa hadda inuu qaato dhikarka iyo sokorta inuu daawo qaata dhakhtar daa qasab waa marka dhakhtarka inuu la xiriiro abe oo markasta la socdo dhakhaatiirta aad bay muhiim u tahay maaragta wana arin aad sheegi sid waa arin caadi ah sida uu dhakhtarku sheegay halkii in dadka qaar ay qabi karaan aad baad u mahadsan tahay linka kale ee telefoonka salaam aleekum raxmatullahi wa barakatuh alo alo salaam aleekum عليكم السلام ها والله ما قاعد يلك جوكتيد انا اقدر وحالي دها سلمو هيا وحا جوغا سويدن هيا دكتور وقت وقت بدن وقت بدن الرادي مركا مهلين هذا ايت صورتو دينا هيلو ما شاء الله والنصيب بدن تاعي اوكي وحا كويتينا يا انا اقدر لغه حنونيسو هيا مركا قلبتي قبوقي مركا او يمادو اي اتي حنونيسا إلا حقيقة حنونيسة إلا سنتا إلا جلبكا سنتا إلا إيا اللغتة ماش عربتة أي حنونيسة قبوغن وقبا قريها إنا قبوك ويستواي مركا نختار داتاقن وحو ده هاي وحاواي مرق يعني سو يقفصر مرق وجمناستيق لأباهن طهي مركا حنون بغن ووجرا سنتا وين إيكالا بحيسا سيد قف أور لا عمل ومركا يسعوت عمل وإيكالا بحيسا إن مسا سنة جرتا هذا ولال أنا إيقا بحان جرا صدن الشن إن مسا كويسا حنون كان لغتو adigoo wixii heysaa dartan sanad muddo ku dhow culayskaaguna intuu leegyahay 76 aad baad u mahadsantahay doktore salmo aad ayaad u mahadsantahay su'aashan aadna weydiinayso laakiin lugtan adiga hadii 53 sano aad ku jirtid oo dhibaatadan aqabta waxa ay u badan tahay horta aan ku weydiiyo su'aal ee kaniinka ma aragtay oo hormoonka ilmaha la isaga joojiyay miyaad qaadataa may okay marka sigaarna ma cabtid soomaa may okay marka adiga waxay u badan tahay inay tahay xidid inuu yahay waxaad u tagaysaa dadkan xididaha baara oo xididkan dhiiga mara meesha dhiiga maraayo ma aragtay ayaan u maleynayaa hadii lugta ay qaboobayso oo xanuunkana kor ilaa hoos ay maraayo wax kala ma naqan karo xidid waaye mataqaana xidid ayaa meeshaas problemka haysta flebita liraada tromboflebita marka kaas marka waa inaad raadisaa dhakhtar xididkaaska fiiriya oo cabira ma aragtay xididka mataqaaniskaana la saaraya kor ilaa hoos waa la fiirinayaa meesha uu dhibka uga qabo haddii dhib weyn uu yahayna bahal bira la geliyaa oo ilaa hoos la furayaa haddii uu dhib badan ahayn cirbadooyina lagu siinayo caloosha la iska duro way kaa dhammaanaysaa laakiin ha ku daahayn ma aragtay hal sano waa aad bay u badan tahay aad baad u mahadsantahay waxaan filayaa inaad dhakhtarka xididada la xiriiri doontid dhakhtarkuna caafimaad buu ku rajaynayaa laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu عليكم السلام عن من يقولك سلام أديكي دختك أبو سلام انتين أدبا قد نتكلم إذا نكوسه وقد منينا ما قاعدة أم محمد هاي سؤال شهد محي لحير ارتاولا سؤال شهد دختك وحن ويدينا يا فيرها يا حنون عيو هاي مالي رأى أم اللي سيد محالة ده فر لبيع ده عمل لأيك أي إيك حنون يسا هاي دختك نوا أتجي راجع الإسعار راجع المحيدين وحمى قد توفي عنده هاي أنا كان إلا مدلح بلاد عمل حنون يسا ماشاس waa laabta hore may nag midig korkiisa waaye marka meel oo laf ah waaye bis waa meel laf oo saableyda midig taaya ha okay aad iyo aad baad u mahadsantahay doctor su'aal aad weydiinayso umul maxamed aad iyo aad u mahadsantahay su'aal u baahan inaan weydiiyo waa gartay waxay qabto waxa weeyaan intercostal neuralgia liraada waxa aad qabto laba feero dhixdooda weey xanuunka meesha uu ka haysto waa laba feer dhixdooda intercostal neuralgia liraada marka waa inaad u tagtaa
hadii aad helayso orthopedika u tagnin lafaha xisaabsan ninkaasaa soo heli karo ogaan karo meeshaas waxa ku jiro maxaa dhacay waa laba xidid laba feer dhexdooda wax mada xidid mara weeyaan wax dhibka ku haysto marka haddii nin aqoontiisa fiicantaha ku helo waxaan waa wax si fudud lagaga dhammayn karo wax dhib badan ma aha aada iyo aada baad u mahadsan tahay waxaan filayaa inaad la xiriiri doontid si baaritaan noocaasa loo sameeyo ee qof kasta oo soomaaliyeed oo su-aal la weydiiyo dhakhtarka ay la mid tahay midda qofkaasi uu weydiiyey wuu arki karayaa qofkii weli shaki qabana dhakhtarkiisa wuu la xiriiri karaa qofkii fursad helaana wuu soo hadli karaa laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu halo ha asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magacaaga walaal magacayga wax la yidhahda sagal nool boqol xaggee joogtaa meel fog baad ka soo hadlaysaa walaal walaal waxaan joogaa gobolka fog dheer burco waan gartay su-aashaada bal weydiiye dhakhtarka walaal codka dheereyd ha walaal markaa waxaan dhakhtarka weydiinaya dhinaca bay xanuuno dhinaca bidixdoo dhan dhinaca dhinaca bidixdoo dhan bay xanuuno haye sidoo kale reer ma lahi reer baan leh markaa caruur ma lihi haye dhinaca bidixdoo dhan aad baan kuu gartay dhinaca bidixda waxaad u jeedaa markaa dhakhtarku waxay igu yidhahdeen ukuntaada fog caadada way ugu xun tahay caadada way midoobaanayaan way xanuunayaan marka macluumaadka sidaynu ka baxsan yahay waan u malaynayaa laakiinse waxaan doonaya in dhakhtarku jooga insha allah dhinaca ku xanuunaya bidixda garabka ilaa lugta hoose miya mase waa sinta ilaa lugta hoose mase sinta korkeeda dhulka la dhigayo ilaa iyo halkaa dambe margiga ilaa margiga waa dhinac oo dhan weeyaan in mise sanaad jirta adigu walaal ha da-daada da-daada da-deedu waa 25 meelaha waa 25 weli way reer weeyaan weli ma dhalin cadaduna waa xanuun baa jira dhinacaasna waa xanuunayaa bidixda haye haye aad iyo aada umahadsan tahay reer burco waa idin salaanay reer burco salaan iyo ayaan idin soo diraynaa salaan kadib waxaan ku leeyahay dhanka bidixda xanuunka aad ka sheeganayso waa in kelida bidixda lagaa fiiriyaa kelida kaadida iska baar kelida bidixda waa in la eegaa infection inuu ku jiro oo dhankaas oo dhan uu kaa haysto ayaa suuragal ah taas waa taas tan caadada aad oranayso waxaad madow aad sheegayso waxa weeyaan laga yaabay mataqaanaa infection inaad qabto waa inaad raadsataa dhakhtar dumar ah waa inaad raadisaa oo aada heshaa hormoonada inay problem aad ka qabteen waa dhici kartaa laakiin hadday caadada madowdahay waxa weeyaan caadada hadday madoobaato problem baa jira wixii jira waa in la ogaadaa ya marka waa labadaas dhakhaatiir baan kugula talinayaa midna maaragtay kelida bidixda in la baaro kaadida in la baaro tan kalena waa in dhakhtar dumar la helaa oo dawa kaa siiyo dhibkaan aad haysato saddex bilood haddii dawa lagu siiyo waxaan madow kaa soconayo wuu joogsanayaa aad iyo aad buu mahadsan yahay dr cali muco awalis waxaan filayaa sagal oo joogta burco in dhakhtarka ay garatay hadalka uu u sheegay oo ah in baaritaan dhinaca bidixdaa la sameeyo xagga kelida dhakhtar dumarkana loo tago si xaalkaaga u hagaago biidnillahi kariim aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinayna adigoo gobolka togdheer magaalmada ciise burca jooga inaad telefoonka iyo barnaamijka waana dhakhtar lasoo xiriirtay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhawow barnaamijka walaal magacaaga halkaad joogtid waxa salaad baa lahay nurigan kusoo hadlayaa haye waxaan doonaya dhakhtarkaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ha soo weydiiyo codkaagana kor u qaad walaal ha waxaan rabay dhakhtarkaan doonaya inaan su-aal weydiiyo haye waxaan doonaya inaan ogaado inan yaroo aan walaalanahay baa waxa ayaa waxaa xanuunaysa intaa macdanta isku wareega intaa macdanta isku wareega haye haa laga bilaabo kelida ilaa iyo intaa caloosha intaas oo dhan si fiican markaa hadda ka horba iyadoo in badan iyadoo yar bay sheegan jirtay markaa laakiin de wax caadi aan u arki jirno waxba dhakhtarna may tegi jirin dabeeta iminka waxa dhacday inantii maal maalmaa ka mid ayna xanuunka usoo dhacday dhakhtarkaanu geynay waxay ku yidhahdeen egfashan baanu dhiigaa ka helay egfashankii haddana weli si fiican waxba noogumay soo cadayn marka inantii dawo yar bay usoo qoreen dawooyinka waxba uma tarin xanuunka marka qaarkood buu qabanayaa waana ka ladantay laakiin dhibta jirta waxa weeye marka istaraada suuliga tag ayaa dhibaatadooda oo dhan halkaas markaasay bilaabmaysaa xanuun xoogaa qabanaya oo aada u fara badan dhakhtarkaa su-aal ku weydiinaya bal ka jawaabya waaye haa doctor haye xanuunka markay suuliga tagto ma kaadiba markay kaadinayso markay saxaroonayso maya marka hore wuxuu ku bilaabay sida marka kaad oo kale qabato kale xanuun jir eryadoo dhan ay xanuunaan iminkana saxaradiibu isu bedelay
waxaan kuleeyahay aad baad mahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso, laakiin xaajiyadan sida ugu dhaqsaha badan waxay u baahan tahay scan in la saaro, la ogaado horta hore ma infection baa, dawooyin kaliya iska laska siin maayo ma infection baa, mise buro ayaa meeshaan mataqaanaa problemkeeda ah. Hadday buro jirto, waxa aad sheegayso way saameyn kartaa in dhibaato kaadidana ay kugu qabato saxarada markii dambe, markii burada sii weynaatana markii dambena saxarada isku bedesho labada dhinacba inay qabsato ayay suuragal tahay. Marka qofkan waxay u baahan tahay dhiig keliya maahe, waa in ilaa wa ilaa dee scan waa in la saaraa. Hadday scanka waa in ilaa wa ilaa la raadiyaa, scanka haddii la helo waa la ogaanayaa cilada meeshay ka socoto, marka waa laga daweyn karaa. aad iyo aad waxaan filayaa inaad fahamtay in si degdega scan loo saaro si loo ogaado xaalka keenaya xanuunka. Caafimaad buu u rajeynayaa dhakhtarku walaashaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaa joogto walaal? Halo, waalaykum salaam. Ha walaal, telefoonka igala soo, xaggee joogtaa adigu? Anigu waxaan joogaa South Africa. South Africa, markaa telefoonka igala soco, su-aashaada soo gudbi. Hawaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, dhakhtarka inaan su-aal weydiinaan rabaa. Waxaan macnaha waxa ay xanuunisa meel oo walaalo meesha oo minka korkiisa ilaa iyo wax ka dheer 5 sano camal. Haye, dhakhtarna waan u tagay laakiin iskaanka yarkaa bay isfaysaareen. Haye, waxay dhaheen kuwii ugu su-aasha dambeeyey wax yaroo madowba meesha ka dareemina, laakiin wax najiido weyn ma aragno, aad bayna ii xanuunisa meesha. Adigu caruur ma dhashay? Haa, ilmaan haystaa. Ilmaha marka hadda kahor calooshayda ku meyday, ilmihii markuu dhashay kabacdi, adig 3 bilood kabacdi baa xanuunka igu bilowday. Goormaa laga joogaa intaas? Walaalo, waxay ahayd 2006. aad iyo aad, waa ilaa 7 sano oo canug meyday, kadibna xanuun iyo muuqaal yaraa laga arkay oo dhibic madow. South Africa, xaalkaas waa sidee? aad iyo aad aa umahadsan tahay South Africa, waa idin salaanay. Marka salaan kadib waxaan leeyahay, adiga problemka aad sheeganayso wuxuu u badan yahay wax la yiraahdo infection, oo la yiraahdo chlamydian infection, wax la yiraahdo inuu ku haysto dhibacda yar. Haddii wax dhibaato badan ay weyn ayna ahayn ayna arkay takhaatiirta aragtay, laakiin waxa takhaatiirta say u badan yihiin ayna arkin ayna dareemin ayna mataqaana shakiyan waa chlamydian. Chlamydian infection waxa la yiraahdo ha lagaa baaro dhibkaaga meeshaas, haddii la helo dawadiisa la helo, oo dawa aniga hadda kuuma sheegi karo ilaa laga ogaado jiradaas inaad qabto. Markaas kadib dawaa lagu siinayaa oo aad markiiba xanuunkaaga uu dhammaanayo, laakiin intaasoo sano inaad xanuunka ku socoto ma aha. Ku dadaal in aad baaritaan xagga dhakhtarada u tagtid dumarka weliba si aad isu eegtid. U sheeg weliba chlamydian infection baa laygu yiri dheh, kaasaan doonaya in layga baaro. Waa mahadsanta, waad maqlaysaa soomaha? Waxagaag, aad iyo aad bay umahadsantahay. South Africa ayay joogtaa, caafimaad. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka waana dhakhtar iyo doctor Cali Macwaaweys, magacaaga walaal? Magacayga Saara la yidhaha walaal. Waa ku salaama cagmadhigaad iyo doctor Macuuba. Si fiican, maxaad oran lahayd su-aashaada caawa? Walaalow, su-aasheeda laba su-aalood aan qabaa. Wadnaha ee xanuunaya, haye, wadnaha anagu waa iska nidhaa, dhinaca bidixdaa iska tilmaanaa, meelu ku yaala maba taqaana soomaalidu. Waan gartay. Halkaas naaska bidixda dishiisa ay xanuunaysa walaalo, wax oo xanuun oo shaab ahood moodo, markaan yar dhaqaaqo israahdo baskoo kale ku dhaqaaqo yar gaaro kale, wax saas shaab ahoo midi oo kale ijeexayaan, markaan xoogaa fadhiisto ama aan qufac yar iska raadiyaan roonaadaa. Mid waa kaas, midna walaalo lugta luga ay xanuunaysa, jiribka xoogaa ay xanuuni jira muddo hadda 1 sano ah. Marka xanuunka waa igu bato lugtii ilaa sintii u igaaray, wax aan oran jirna dhuux garor oo kale waddankeenni, fogo hoosta iga xanuunaya feridii bayna. Intaasaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo walaalo. Aad baad umahadsantahay. Adigu imise sano jir baa tahay? 42. Marka culayskaagu waa sidee? 100ka waa ku dhadhaweeyey. Ha, 100ka way dhaweysay, waa 40 sano jir. aad iyo aad aa umahadsantahay Zahro, waan ku salaamayaa. Marka waxaan ku leeyahay horta dhanka wadnaha aad sheeganayso, wadnaha maaha, waxa aad sheeganayso waxa weeye air weeyaan, oo markii aad orodo jux ku siinaya wadnaha. Haddii xanuun aad ka qabto maba socon kartid, mana ordi kartid, waad neeftuureysaa. Markaad neeftuurto waad joogsanaysaa, maba soconaysidba. Haddiiba marba aad soconayso ood baska ku ordayso oo wixii uu ku duraaya, markaad qunfacdana aadan arkayn
wadnaha maaha wadnaha laga mahayo laakiin waxaa laga yaabaa caloosha inay ka socoto iyo cuntada meesha martay inuu ka socdo wax gastrit la yiraahdo inuu meesha iyo gaas badan inuu qoseeyo ayaa laga yaabaa saameeya laakiin tan jilibka aada sheeganayso waxa weeye borsitis la yiraahdaa waa infection jilibka gala markuu adiga aadan daaweyn haddii lagaa daweyn oo ilaa sinta gaaraya borsitis iyo neuritis wax la yiraahdo ayaa ku haya marka waxaa loo baahan yahay wax anti inflammation in lagu siiyo daaweyn fiican oo adag oo in anti inflammation waxaan xanuunkan wuu kaa baxayaa kan xabadka iyo bidixda aada sheeganayso oo wadnaha aada ku sheegaysa laftigiisa wuu kaa baxayaa haddii aad hesho daawo gaaska doojisa haddii aad hesho markiiba wuu kaa degayaa tan kalena inflammationkana ma aragti xanuunkan jilibka kaa haysta waad ka bogsanaysaa insha allah dawooyinkaas waa inaad raadsataa takhtar aqoontiisa leh waa inaad heshaa okay afartan iyo laba kiilo iyo afartan iyo laba sano iyo boqol kiilo ka war boqol kiilo aad iyo aad bay u badan tahay runtii aad bay u badan tahay laftigiisa markii ay mataqaanaa weejkaas badan laftiga dhibaatuu keenayaa oo neeftuurka ka mid ah oo ka mid ah maaragtay lafa xanuun ka mid ah markii culeyskaas laftigeeda ma wax fiican maaha la haddii aad karto ka deg laftigeysa aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor cali muxuu aweys leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawo barnaamijka doctor cali muxuu aweys magacaaga walaal uma ayuub aya su-aashaadu maxay tahay su-aasheedu waxay tahay doctore waxaa ahaaye xanuun muddo hal sano eh haye waxaana waaye muuqa oo ku jira bowdada lugta marka aan lahay uurka cunuga ayaa dadku waxay dhahaan dhinacuu u badan yahay ayoo lugta ku xanuuna ayaan aaminsanahay laakiin markaan dhala kabacdi lugtii muruqi ilaa meesha hoosoo faylku ay xanuuna aada iyo aad ii xanuunaa marmar xitaa garabkaas oo bidixda uudina ayaa i qabanayso dhaktar waa la xiriira waxaa la ii qoray kaliini diglafinaad la dhaho laakiin diglafeenka markaan cuno aada iyo aadaan u fiicnaana laakiin haddaan joojiyo sidiiyaan dareemaa okay wa ilaa in misaad xaalkaanu ku hayaa hal sano uurkii ka bacdiba hal sano uurkii ba hal sano xaggee joogtaa adigu dalka norway okay doctore waa dalka norway daawadana magaceedu ayuub aad iyo aad baad umahadsan tahay daawada magaceed waa fahmay laakiin diclofenac mar kasta lama qaadan karo adiga problemkaaga waa aada buu fudud yahay laakiin waa ka xumahay mataqaanaa hal mar si fiican haddii lagu daaweeyo waxaas buu kaa harayaa haddii diclofenac markaa qaadato uu xanuunka kaa degayo macnaheedu waxa waaye inflammation ayaa jirkaaga ku jira infection xoogaa xumaaday hawaa ku gashay hawadii ayaa jirkaaga xoogaa ku xumaatay annaga waxaan dhihi jirnay soomaaliya marka la joogo kolba aria ay gashay tiibaa ku gashay marka waxaad u baahan tahay daawo fiican oo hal mar si fiican in lagu siiyo sida ay kaaga ba-do takhtar aqoontiisa le waa inaad heshaa oo waxaan kaa bi-iya laakiin diclofenac mar kasta lama cuni karo wuxuu leeyahay weliba dhib buu leeyahay diclofenac wadnaha wax gaarsiiyaa keliyahu wax gaarsiiyaa beerkuu wax gaarsiiyaa laftigiisa mar kastaaba in la cuno maaha waagii hore waa lasi sii jiray laakiin hadda xoogaa waa laga kaaftoomay daawooyin ka fiican ama ka moderneysan ayaa jira daawooyinkaas waa inaad raadsataa aada iyo aad buu mahadsan yahay dhakhtarku leynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi cagmadhi waa ku salaamaad iyo dhakhtarka aada iyo aad mid lamida ayaan kusoo gudbinaynaa magacaaga iyo halkaad joogtid iyo su-aashaada magacay maxamed holland aan kaasoo wacaya haya su-aashaadu maxay la xiriirtaa dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo hadda ka hor cajirka meel iga cunaysay markaan xoqo waxay yeelanaysa taxob marka maalin ilo taxobtii ku taala dhakhtar la kulmay dhakhtarkii marka wuxuu iisoo qoray kareem karaamkii markaan mariyey marka meeshii keliyeed ma marinin oo cajirkii dhan baa qaaq ilaa iyo meel weyn baan isla mariyey marka cajirkii waxaa kusoo gudboonaaday inuu yeesho taxob weyn oo sidaad oo sidaa qariidada juqraafiga oo kale u jeexan si fiican marka maqaarkii wuxuu noqday inuu xub tagto sida maska uxub taganayo oo kale maqaarkii inuu ka fiiqmo anoo markaas u maleynaya wax iska normaal ah marka qaybtii oo dhan waxay noqotay qayb oo maqaar oo khafiif aan u adkaysan karin wax taabasho ah jiiniska uma adkaysan karto gacantii ma lagu taaban karo adiga wax manaa waxba adkaysha dhan ma lahaba marka dhakhtaraan la kulmay dhakhtarku wuxuu leeyahay wuxuu dhahay maqaarkaa waxba ma qabo waa iska caadi marktaxobtii booskii taxobta awel ee wax ka jireen haddii maqaarkii kale oo sii waxaysmay taxobtii iyada ka waran meesha wax ka bilowdeen oo la dan lahaa in la daaweeyo meeshii oo tacuncunkii iga haray markii ayo cuntaan xoqo ay taxob yeelan jirta keliya marka cuncunkii uu iga haray
تحبتي أي ماش شعرنا دعونك هالكين أي مركي هربة تحبتي ملكي عندها خفيفة مغارك عندها خفيفة سيدة مسكي أقول وحيو تكتب آدي يا دكتور نبركي وداوي سيري أرنتي وصيفة فيه محمد آدي هذا أم حسن تعي هرت الداوي ذا لفتي هذا عياكو كانت نبقى أتشي قيسو لبعت داس داوي ذا ساكنتي مركة وإن داوي كلا لهلا ولي بحد يوحيك بعد كريم دم ماشا سامارينين أول أغين بحاد عي وحاجرة داوي ليرا ستايرويت هذه داوي ذا سأي بطسطيت أدو سيبادن استعماشيت لبادن بأيكو كينيسا أو جركا دم بحالينيسا تاسانا كو كانت داوي ذا لغو سيوايا نبقى وحكو كان وحال الربي دكتور كاسر لما صدح ويك بعد انه مركز تكو اركو كفيريو او وحي ومركي او اركي انه وحي بوكسين انه كاريب لكن اديقي واسك بادسي حدا وحن كلية حدا وحبا استعمالين ترتيب اساسسو علين ايه وحي واسسو اساسس نظامنا ايه وحبا حصمينين فراها كخاد ادي اد اياد اما تسنتاي دكتورة وحن رجين ايه ادوغون انه تكود داشيد ان ماشا اون نبركو كويلة ايه دادك اللمده داوان ايه برامج هل كان بوقتك تيلي إن لا تابتو أو قرة لكن أنا رولك كلا لقفا في المحايلي بوقتي داوي ربت لك رولك كلا عفمات قبل دكتور داوي مربين مربين كي عذروك هذا عذروك هذا آدي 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 أبو ماتسني هذا دكتوركو مركلة يو برهامج كنا وأنا دكتور وأنا صعدا أدون كنا سفي عن بعد وجه وابي سان دكتوركو وجه وابي سؤال في عنا ود وديني سان قليها وسو قلي وينا دبات ملا وسو قلي دونا لينك تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله ما قاعد ولا وي على علي حسن هاي مركز سؤال هذا محيط هاي ولا لا ثلاث اشهر هاي يعني ها دبر حاملي انا دبر حاملي مركز وحي قفتا يعني شيء لا بواسير شيء ورد هل كان كسو علي قبر حامله امر قبر يعني انا قبا حامله هي مركز شيء لا بواسير كاي قفتا هي يعني ملغو غون كره مس ملغو غون كره يعني له الا ان مسو كيا لا حامل هو حامل لا بس هذه واحد بدل نقول يلا لكن حامل كذا بس هذه هذا اللي قول شيء يلا صعب أنا على حسن وحن كلها هي عاد بوا ما صنعت هاي كرا مركي دش كدب هذا داوين كريموين يبسبوستوين أجرا سبوستوين كاس إكرماس على استعماله يان لطابن خالد يان لخالن أنت أورغبتو مركي دش كب عادي هذه غلطان نقطة مركز يان لخالي كرا adi aad wad maqleysaaban filaya inta ay ka dhalayso yaan loo dhawaan oo hal isugu inta ay ka dhalayso ayuu dhaqtar ku leeyahay karamyo iyo sulfato umba la isticmaali karaa oo yiri laakiin qaliin iyo bir looma dhawayn karo markii ilaahay kala keenay kadib ayay dhaqtarka ku haboon u tagi kareysa aad baad u maasantaa su'aasha ugu dambeysa iyo barnaamijkeena waana dhaqtar qofka nasiibka u yeeshay iyo aan eegno salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ku soo dhawow barnaamijka waana dhaqtar wal magacaaga ماذا هذا عبد الجليل وحق صالة صومالية هاي ما شاء الله حقيقة كتشوك تصومالية عن كتشوك جوا هاي مركب حاس أشهد تاي بنكرك حويت أنا دار مرا أشكو دقيقة كو يسوع حوا يا فرصة دمالي هاي عطك كرقد ها وحويت يا دكتور كعو بحي حلول لوك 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 بحي حلول سنتة إلا إيه لوك تخاصه هاي marka hadda lugta sunta dhar mara dhaqtar laba dhaqtar baa u tagay waxay dhahay qaliin baa lagu sameynayaa oo hasha ay lugta iska gasho oo kashii mayga ayaa qaliin laga sameynayaa ayay dhahay marka qaliinkii waa ka cabsaday waa iska dhaafay ayay qaliin dhulka ka ma digi karo mana ka socon karo xanuunka sabaa ka qaba mana ka laabi karo in mise sana jirtaa ana waxaan jiraa 2018 sano mana cuslid oo ma buurid maya buuraantii waa 60 kiilo camal oo ma buurid 60 kiilo sinta maareeyta kashiye mooyaha ayuu yiri waa meesha dhulka iska haysto marka aad bay ugu fida xanuunkii qaliin baa lagu sheegay yiri ma socon karo waa dhibaysaa waa dhalin yar yahay ninkani xal qala maxaa waa lagu qala lagu yiri hadaan su'aashu ku wajiyo abdi maxaa lagu yiri waa laga qalaaya waxay rabaan inay qalaan maxay tahay waxay qareenay dhahay meesha rugta iska dhisay sunta oo kashiye mooyaha aan tahay ayaan qaliinay dhahay marka caaga gelinay dhahay marka waan ka diiday waa ka cabsaday هذا والله دعد أذي أجرته دعد اللي سقى الله ما هرت خليتان هقلن وأصف عن سميسي لكن وحاجنا داوين إنفلاميشن كردة أما اللي يرادو أيبو بروفين واتقانا أيبو بروفين كاسوق هذا متقان كاسدة قالت حنون كاقوا يرانا يا تختار أورتوبيدي كأنا أتق ما مقالوا إيه غير كود وحاجو أورتوبيدي كفي عن أو خندي سفي عن أنا جسدا مقلي مقدشة وحاجو نن في عن أورتوبيدي كأه
oo wanaagsan aad jooga weliba nin sharaf oo shariif la yiraahdo oo fiican aad jooga marka ninkaas raadso u tag haddii aad karto aad iyo aad buu mahadsan yahay isagoo jawhar jooga dhakhtarkuna aad buu mahadsan yahay dr cali mucow awis barnaamijkan waana dhakhtar ayuu ahaa oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinkeena caalamiga ee universal adinkoo ah bulshada soomaaliyeed ee jecel su-aalaha la xiriira dhinaca caafimaadka dhakhtarka inay weydiiyaan tayrodka ayuu si aada uga hadlay iyadoo runtii uu aada ugu rajaynayo guud ahaanba inta bogta ilaahay inuu caafimaad siiyo dadka kale ee jecel dhakhtarkana inay kala soo xiriiri karaan xarumihiisa 602 green lane si waqooyiga magaalada london iyo xarunta kale ku taala birmingham waan u mahad celinayaa dr cali mucow awey sida sharafta leh ee toddobaad walba uu stuudiyaha noogu soo booqday si uu bulshada soomaaliyeed ugu faa'iideeyo telefishinka universalna waa u mahad celinayaa maamulkiisa sare siday u fududeeyeen iyaga iyo dhakhtarkoo iskaashanaya bulshada inay usoo bandhigaan barnaamijkan caafimaadka qabee caafimaadka la xiriira waxaan si gaar ugu mahad celinayaa farsamada cabdiqani maxamuud ba cabdixakiim alfaqi iyo cabdirashiid maxamed nuur cabdirashiid rashka tan iyo kulan dambe barnaamijkan intaan u yarahay una weynahay anigoo cagmadhiga iyo cali mucow waxaan idin leenahay ismaana dhaafina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaa dhammaan baa bulshaweynta soomaaliyeed lala socodsiinaya in xarumaha caafimaad ee dr cali mucow aways ee ku kala yaala london iyo birmingham ay howlahoodii si caadiya u socdaan dhakhtarkuna uu ka howlgalo toddobaadka oo dhan labada xarumood iyadoo xarumahaasi aad kala kulmaysaan guud ahaanba baaritaanadii caafimaad ee dhinaca haweenka ragga iyo carruurta iyadoo uu yaallo qalabkii kala duwanaa ee wax lagu baaray bulshada soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in aan meeshan aan diyaar ugu nahay london ama birmingham haddii ay noqoto dumarka hadduu noqdo ragga carruurta wax allaale inaan halkan ugu samaynayno waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed afkooda soomaali ay meel kasta wax ugu bogan karaan haddaba yaan la moogaan meel kasto aad joogtaanba inaad ku dadaashaan daryeelka caafimaadkiina oo aad la xiriirtaan xarumaha dr cali mucow aways ee london iyo birmingham iyadoo wixii faahfaahinana shaashadda aad ka arkayseen